awl meel aan soo geli jiray oo arbush iyo tuugnimo sameyn jiray laakiin hadda inaga raadsanayna saa diyaar mawtiin inaga raadsanayna meelaha ay ku jiraan ku dhuumaalaysanayaan waa ugu tagayna hadii Allah awood dalayn isa saarnaan mayno hadii Allah awood dalaynmo sanadkan gudihiisa waliba bilaha hore dhinac baynu u kala dhacayna dhammaan difaacyadoodan waa soo maray difaac walbana waa tagaynaa wax allaale wixii ka maqan oo lagu adkayn karana waa ku adkaynaynaa waa inaa u diyaar garoowaan difaaca dalka waa inaa u diyaar garoowdaan sidii aan dib dambe laysugu wareysan lahaa tuugadan canaasiirta oo waxay yiinaysa jirin saynu dalka uga xoreyn lahayn saynu maatada soomaaliyeed iyo hooyada dhibaataysan iyo caruurta la khaldayo saynu u badbaadin lahayn idinkaa laydinka rabaa waa ismaqlaynaa soomaa u diyaar garooba inaynu cadowga dalka ka saarno fadhi dambe ma jiro difaac dambe aan gelayno inaga laynu ku imaanayaana ma jirto hore baa loo soconayaa hadii Allah awood dalayno